in xataa salaadeeda aan la aqbalaynin. gabdhuhu sidaa ha ogaadaan, salaadooda iyo cibaadadooda xataa la aqbali maayo ilaa ninkooda ay baari uga noqdaan, ilaa ninkooda akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay kula noolaadaan. xadiiskii cabdullaahi ibnu cumar uu warinayay, xaakimna uu ku saxiix yeelay mustadragiisa, ayuu nabigu ku yidhi sallallahu wasallam calayhi: itnaani laa tujaawisu salaatuhumaa ru'uusahumaa cabdun aabiqun min mawaaliih xataa yarjic wamra'atun casat zawjaha xataa tarjic. wuxuu yidhi nabigu sallallahu wasallam calayhi, laba qofood salaadoodu madaxa ma dhaafayso, ilaahayna kama aqbalo: addoon sayidkiisa ka dhuuntay iyo haweenay ninkeeda ku caasigarowday oo fallaagowday, oo ninkeedii fallaagay fadara ku noqotay, oo ninkeedii ku madax adkaatay, oo ninkeedii 24 saac ku buuqays oo ku qayliyaysa, salaada ay tukanayso madaxeeda ma dhaafayso, yidhi nabigu sallallahu wasallam calayhi. meesha acmaasha saalixaadka ah xagga ilaahay loo kor yeelo oo acmaasha saalixaadka ah addoonka ilaahay uu ka aqbalo, ayada camalkeeda salaada ay tukanayso iyo soomka ay tukanayso iyo xajka ay xajinayso madaxeeda ma dhaafaayo, yidhi nabigu sallallahu wasallam calayh. walidaalika waxaa loo baahan yahay mar walbaba inay ogaato islaantu in jannadeeda iyo ridaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay inay maaragtaa ninkeeda mar walbaba ay rilo geliso. taasaa nabigu sallallahu wasallam calayhi uu mar walbaba uu nagula dardaarmay. waa inayna mar walbaba ay iska ilaaliyaan ninka iyo naagta isqabaahay markay doonayaan gurigoodu inuu dhisnaado, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka labadaba waa inay iska ilaaliyaan. lianna waxaa jira dad shayaadiin insi ah oo aan doonaynin, raallina aan ku ahayn laba qof oo isku faraxsan oo qalbigoodu isku furfuran yahay, nin iyo naag baari isku ah oo isqaba, dad xusaad oo xaasidiina oon fiirin karin ayaa jira.